Because of your existence, two beautiful, innocent lives were denied a full life. You killed a mother and a daughter. You did. No one else in this city but you did, Cameron. On count one, sentence him to 9 years. On count two, sentence him to 15 years for a total 24 years Florida State Prison. Wuxuu 24 sano xabsi ah ku mutaystay markii uu gaari jiirsiyay hooyo ininteeda yareed oo 21 bilood uun jirtay. Waa dambiile nolosha dhaafsiyay laba qof oo wadada kaga xaq lahaa isaga markaasi. Laakiin isaga sabab uu noqday in tikidkooda qiyaamaha uu si degdeg ah sabab uu noqdo in loo jaro. Cameron Herring waa wiilka baraha bulshada qabsaday dhowaan, gaar ahaan ay hablaha ama dumarkay hadal hayaan. Cameron Herring waa 18 jir u dhashay dalkaasi Mareykanka. Waxa bishii Abriil ee sanadkan 2021 lagu xukumay 24 sano xabsi ah kadib markii uu gaari jiirsiyay isagoo 15 sano jiray hooyo iyo gabadheedii yareed oo 1 sano iyo 9 bilood jirtay oo dhaawac daran soo gaaray gabadhaasi yar u geeriyootay. Maxkamadda dalka Mareykanka ayaa amartay sanadii 2018 Cameron inaan la xukumi karin maadaama uu 15 sano jiray xilligaasi lana sugo inta uu 18 sano ka gaarayo. Kiiska wiilkan loo haysto ayaa soo maray marxalada kala duwan oo ay ka mid ahayd in qareenadiisa ay ku doodayeen in wiilkani uu aad u yar yahay sidaasi darteedna la iska cafiyo, halka ninka qabay naagtii dhimatay iyo gabadheedii yareed ee gaariga uu jiirsiyay wiilkani uu maxkamadda ka codsaday 2019 in maxkamadda ay cadaaladda marsiiso wiilkan dilay qoyskiisa quruxda badnaa. Cameron Herring markii uu gaariga uu jiirsiyay hooyada iyo inanteeda 21 bilood jirtay, gaariga wuxuu u kaxeynayay si xooli ah oo gaarsiisan 104 mayl saacaddiiba, halka waddadaasi uu marayay loogu talagalay in lagu maro 45 mayl saacaddiiba. Cameron markii uu gaariga jiirsiinayay hooyadii dhalaankeeda yaraa waxaa gaariga la saarnaa Tristan Herring isagoo markaasi eriyanaya saaxiibkood John oo isagana gaari kale kaxiisanayay una muuqday in gawaarida ay ku tartamayeen sida ay sheegeen booliska. Baraha bulshada oo dhan markaa gasho waxaad ku arkaysaa gabdhaha ama hablaha uu wiilkani u doodaya iyaga oo sheegaya in wiilkani aad u qurux badan yahay, sidaas darteedna uusan mudnayn in lagu xukumo 24 sano, iyagoo markaasi meesha ka saaray dhibaatada uu wiilkani ee geystay dilka maadaama uusan wiilkani uusan raacin qawaaniinta gaari wadista ama uusan baraacin sharciga xawliga gawaarida ee wadada lagu maro. Cajiib, dumarka qurux jecla, qof dhan oo nolosha u diida laba qof ayay waxay ka doorbideen qurux. Wiilkani wuxuu xabsiga marti ugu noqon doonaa T-bag, ha ka walwalina.